هاد وقت صحيح يا عمرين، هاد وقت فهمس كتوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقرد إنا أحمد الشيخ عثمان منطق عثمان سمي وك سلامي مو هيردن سيدو كلا يانت عاشق وك سلامي ولا شي قالي هداي وبرع وطافتان واي هدا واصح يا عمرينا هاور المعان كميتو وك سلامي هاور المعان سيتهاي في عنتهاي وإن سلامة دمانتين ومد سوماليات ميلو البجوكتين ولا لهيك قالي هاشم بيدوك سلام يا هبي وناكسن هبي وناكسن سود وادا سود وادا سبحان ربع عاشو محمد محمود إنان كهر له فيديو أن سو ساري وأركتين قبل كتاني جوكتو مركا بقرد إن أحمد وك سلام يا كميتو هبر المعان سيتهاي قروحي قالي قروح في عنتهاي وحرب هويدا الصوماليات إلا عاويو مسس العقل وجوها جاجي وقف أو البحو أوذي نسيو هوري المعان ضد مسلمين عليه هاي عروري قصة وتقتي وها عصب عاشم محمد محمود وفيديو قد أنصو ساري هبرير أي متقانة تلياني وكل باتيسن وأقيل الآمين أيا ضد بدنا هذه سوين لعقت ميل وجوها جاجي من قانة دهين مركن نعيم السودي أحمد قبر الأهايو لمر كذا أنصو قري أيا لجوها جاجينا يا قف البحو أوذي إنه أدره إلهي أجر حسنات هذه كسي إذن كنا سي قبل داس دباطة هاي سلوغ سارو قبل بدن وطلياني أوكعين سفارة طلياني روما أوكعدي لكن ولي وحاوا قبيان هاي هوشين ولي مدى ميسترنا فادو موك سلام عيا ناصر سيدوكالي مريم محمد إبراهيم علي مكولال إبو وك سلامي وحان ربا إنا متقانا إنا نعاوينتان إنا هويدا سوماليد العاويو si arurta loogu celiyo ama maskaxdeeda daawo iyo maskaxdeeda quraan la saaro oo ma taqaana dhimirkeedu u soo noqdo iqra braab wax salaamaya habr macaan kaafi ilmi sidoo kale to een ciwaanka kale waa aragteen aan u maleeynaa muxuu badaahir horta may maqleysaan may maqleysaan muxuu ba maleey maqla habr allah caafiyo aamin aamun awood ilaahay leh marka in la iscaawiyaan raba gabadhaas loo wadi istaagan raba isbeshalmeenta dumarka Soomaaliyeed hooyo waaye kaadi xarka isku darta waa u jeedeen fiidiyowga aan soo saaray qof kasta wuu ooynayay qof kasta wuu shahaadinayay maanta waxa u baahan tahay hiil hiirka waxa waaye inaa wax tarno hadii lacagtaasi tid loo diro gabadhaas lagu diro waxa idin keenayaa fiidiyow cadeyn ah in wax loogu qabtay in mataqaana lagu soo bedelay kataanka laga soo bedelo in Rooma la keeno insha Allahu ta'ala si ilmeeda loogu geeyo dhaqtar loo geeyo dad badan ay la shaqeyn doonaan insha Allah gabar talyaaniga degan oo dhahay Bakita ila shaqeynayso ay ayuun wardheer ila shaqeynayso gabdho badan ay shaqeynoyaan Naciima shaqeynayso wiilal badan oo meesha degan ay shaqeynoyaan Maama Ahmed wax salaama Rushani aad baa idin salaamaya hadan Soomaali nahay waa u jeedin dhibaatooyinka haysta wali dhib aan ka bixin wali waxaan ku jirnaa mutqaana gabagabaan ku jirnaa qofki dhibaateysan oo walaalka ahna waa loo istaagaa waa la caawiyaa wax waa la siiyaa sadaqada 20 iyo 100 iyo 100 sumid waaye qof walba wuxuu awood u siin karaa qof kasta wuxuu awood u siin karaa ana inta sala bixiyey ma dhahay waxaan idin ka codsanayaa oo aan mataqaanaan akhbaar fiican u soo gudbinayay in la soo wacay la dhahay meelaha lacagta ku dirna mana qaano saas awgeedan waxaan u soo saaray ciwaankaasi tood lacagta lambarkaas lagu dirayaa ever 39 صدن إنسيدت سجاشن إنسيدت سجاشن إتدبو أفرت الإيشن تدبو إبر لابو قف دباتي سنة دادا أرك فيديو غفيري في والكي غتك أحمد روش يعني فيري هويو هوي دا عمل أه أو والتي أو مسكح دا بيشي يا قف كادو دنتو والغا سبرا لا كادو نولي إلا داوي يواي إن قرآن لسارو إن دكتر لقيو إلا بدبادي يواي Italy nolol mataalo shaqo mataalo wax ma haystaan dadku isku wada mid ma aha dadkan oo qaxootiga ka wada shaqeysanayaan ama qaxootiga ciyaarta qaadanayaan amal ma aha dadkii hore oo waag hore joog jiray Italy ka shaqeeyay ma aha dadka cusub wax shaqo ah ma hayaan masakiinta
marka aniga koleyba waxa waaye dhibkaas waa la qaybsanayaa intii aan noolahay ummadda soomaaliyeed, walaalahayga aan jeclahay ummadda soomaaliyeed. Haddii wax dhibaato aan arko waa sheegayaa, qof muslim ahoo baahan hadaa arko waa caawinayaa, qof walaalkay ah in la caawiyo haddaana waa u qaylo dhaaminayaa. Waxaan leeyahay faaniskayga iyo asxaabtayda oo soomaaliyeed oo ku jiran facebooka saaxiibka aan ka nahay ugu yaraan 5,000 waaye umaleynayaa, ama haddees ka badneen fuuji wa ku salaamayaa. Ismahaan sidoo kale toshiyana Haydar, in mataqaanaa aan caawino oo wax u dirno raqamkaas aan soo diray aa u jeediin Italiya hadday joogto miyaa la soo gudbin karaa. Waa isku dayaynaa inaan soo gudbino xataa oo loo soo bedelo Switzerland loo keeno, laakiin waxay u baahan tahay shaqo dheer u baahan tahay. Mawlid Axmed oo ku salaamayaa Cabdimaxamed Xuseen sidoo kale, haddii ay suurtagelaysa safaaradda inay soo gudbiso, ila hadda weli safaaraddi ha dartaan aan gacanta ku hayno weli wax yaraa noo dhiman. Haddii nala soo gudbiyo waxaan dhihi karnaa xataa Switzerland ha loo soo gudbiyo. Cabdirasaaq Kabir oo ku salaamayaa May Abwaan soo dhawow, qofka xanuunsan inaa la xanuunsatid waaye, qofka caafimaad Ilaahay siin inaa u ducaysid waaye. Aniga waxaan ka hadlayaa waxa waa hooyo lix caruur leh waaye, lix caruur leh oo dadkeeda la joogin, dalkeeda aysan joogin, ninkeeda aysan la joogin. Ilaahay wuxuu u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. insha allah maama hadii ilaahay iraado takulo, intaasaa igu og tahay. Ha, fan maba jiro, waa ujeedaa fanku waxa uu noqday dhabaq dhabaq dhabana heesdan buu leeyahay insha allahu tacaala. Haduu ala yiraahdo Yasmin Axmed Caraal oo ku salaamayaa, ismahan sidoo kale Raxiima Raida Boot oo ku salaamay my sister, waa idin salaamayaa. Ayaanta Caanshiqa walaashay qaali oo ku salaamayaa, Cabdiftaax Sheekh sidoo kaleeto. Hadda waxaan umaleynaya waxaan isku ognahay taakuleyntaasaan isku ognahay. Gabadha la dhahaya Hana waa aragteen umaleynaya oo isweeda degan Hana gabar aada u fiican waaye, dadka caawiso. Ilaahay wuxuu isu naxariista, waan naxariisanaynaa. Xaggee joogtaa? Maamada xanuunsan waxay joogtaa Kataaniku, waxay joogtaa qeyb ka mid ah Talyaaniga. Marka waa ogtahayin videoga inaan soo saaray isbuuc ka hor ani iyo Salmaan aan soo wada saarnay videogii, waxaa dad badan sheer gareysteen oo wada ooynayaan oo aad iyo aad ugu calool xumaadeen markay arkeen dhibaatada haysato. In qoraal la soo qoro, comment la soo qoro keliya ma aha, inaa ficil la sameeyo waayo. Ani maaha inaa comment in laga soo qoro oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan keliya ma usoo tusin. Dadka waxaan usoo tusay oo iyadoo mataqaanaa cawrada banaanka taalo oo xaarikaada ku dhex jirto oo xanuunsan oo dhimarkeeda la, waxaan usoo tusay in layla qaybsado xanuunka gabadhaas haya, inaan caawino, inaan wax u qabano. Nafa naftaada ka soo qaad, caafimaadka Ilaaha baxsha, xanuunkan Ilaahay baxsha. Marka aniga waxaan ka wadaa waxa waaye Cabdimaxamed Xuseen oo ku salaamay Katania, aan joogaa dhowr habeen ka hor. Maamada hala caawiyo, maamada hala caawiyo, maamada qarashe u baahan tahay, maamada isbitaalka ay joogto waxa waaye isbitaalka community-ga. Ninka Talyaaniga oo la sheegayana waa nin mas-uul ka ah qaxootiga meesha ku jira waaye, ma garateen? Marka ninkii wuxuu ka macnaha markuu arkay dad oo waayey inuu mataqaanaa mas-uul ka noqdo, asagee mas-uul ka noqday. Ilaa waa qof qaxooti soo galay oo qofna aan luuqada aan aqoonin oo qof caawinaya islaheen. Ilaahay ha caafiyo inta jirin, Allah ha caafiyo inta dhimatana, Allah ha naxariisto, Allah isukeen dambi dhaafo. Waa la isku dambaabayaa Facebook aan baryahan dembiga adduunka ka socdo. Wax qeyr ah oo ka socda Facebook aanay ma arkin. Waxa ka socdo in la iscaayo, in mataqaanaa heese dhagahad la isku heeso, in siyaasada laga hadlo. Aniga waxaasna shaqadeeda ma aha, aniga waxaa shaqadeeda ah qof oo dhibaataysan oo xanuunsan oo walaal ah oo hooyo ah oo dumar ah, inaan ka hadlo oo aan baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed, aan dhaho waxa layla qabto waa codsi. Aniga ayda ka codsanaya walaalayaalow inaan wax ila qabatiidaan rabaa inaan gabadhaas meesha ka samatar wax salaamaya Cabdiqaadir Maxamed Geed sidoo kaleeto inaan ila qabatiinaan u baahan walaalahayga qaaliga ah Soomaaliyeed. Ma aha faara kaleeto shaqo aan kuleeyahay ma jirto. Danteeda waxa waaye hooyada saan u badbaadi lahay, oon caruurteeda ugu celi lahay, ama aan Swisska ugu soo keeni laheen meel laga qaabilo oo daawo laga siiyo oo mataqaana cunto laga siiyo oo caafimaadkeeda ku fiicnaato. Axmed Cabdulaahi waa ku salaamayaa, Moo Shariif sidoo kale, Axmed Cabdi waa ku salaamayaa. Aniga i weydiin Moo Shariif saliid bacsare iyo waxaasa i weydiin aniga. Aniga hooyada iyo aabbahay akhlaaqay igu soo koriyeen, edeb ixtiraamay igu soo koriyeen. Waxa waaye dadka edebta lagu soo koriyey, akhlaaqda lagu soo koriyey, waxay rabaan kuma hadlaan. Ani sidii macsara inaan ka hadlo meesha uma soo fadhiisan, waxaan rabaa inaan ka hadlo promoter Donkey ku salaamaya. Hooyadaas Talyaaniga Kataanika joogta
oo dhibaataysan walaalayaal aan caawino oo aan garab istaagno. Afaarahan kaleeto Facebook ka socdo dadka ramaan mutqaana iska hadlayaan aniga I don't care wax iga qusay male. Qof walba waxa waaye waqti uu leeyahay waqti uu soo qaadanayaa. Qof walba waqti uu leeyahay. Abdalla Jaqafoog salaamayaa ifka xaaji sidoo kaleeto. Aada idin salaamayaa dhammaantiina my faniskayga iyo saaxiibadeeda Facebook oo walaal dad badan oo qaas waxaa jiraan hadallada hoos aan isaga dhiibno waxba u arkina. Anaga ciyaal banaadiraan nahay yaa kaftanka waxaa u naqaanaa kaftan caadi aan u naqaanaa Samsam Cali Heelog salaamayaa Samsam akhbaaranka sugay hooyada kaliya oo dadka caawisay inaad tahay Facebook aan ka aqaanaa ani saaxiibaan nahay dhowr mar hooyooyin badan aan saa u calaacala ila caawisay hadda arrinta inay ila soo istaagtid rabaa ruweyda sidoo kaleeto Samsamay akhbaaranka sugaya insha allahu tacaala qof kasta wuxuu awoodan ka rabaa inuu diro hadda ma sharifna su-aasha ay weydiisa waxaa weydiisaa dadki ka hadlaya saytuunka iyo sida macsaradii iyagaa la rabaa in la weydiiyo nicmi xaajoog salaama abaa fartuun jimcaali maadumay shoog salaama aan jeclaa inaad ertay waxaas ani shaqadeeda ma aha ani waxaa shaqadeeda ah inaan hooyo caasho maxamed maxamuud u calaacalo u ooyo u tuugsado u baryatabo ilaahayna u baryo aan ilaahay ka baryayaa waa ballan qaali igu hadlay insha allah Samsamay waxaan kaa sugayaa adii reer UK waa badan tihiin raxiima rooda bood ayaan tacaan shaqa Samsam dad badan oo reer UK saaxiibanaha jiraan waxaan rabaa haddii inaad kaalintiina ka qaadatiin reer Swiss diyaar wada yihiin lambarka waxaan ugu soo qoray reer Switzerland waaye Norway iyo Denmark iyo reer Sweden iyo reer Holland iyagana waa sugi doonaa insha allah reer Mareykanka in maama caasha la caawiyo sagal himilo og salaamayaa ijaaba maxamuud og salaama walaashay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada codkayga waa la maqlaa umalaynayaa ya sawdi idil cabdul og salaamayaa waa ka saahada aniga kale waxaan soo gudbinayay fariinta ah meeshii wax lagu diri lahaa waxaa lagu dirayaa Naciima Suudi Axmed ciwaanka koran ku soo qoray waa wici kartiin waa wareysi kartiin waad xataa waxaa weydiin kartiin xaaladeeda siday tahay insha allah akhbaaro badan aan sugoynaa marka akhbaarta soo helana waxaan rabaa inaan soo galo live oon fiidiyaha oo maama caasha aan soo dhigo xataa xaaladeeda isbedeshay iyadoo dhar loo gaday iyadoo loo qabeeyey iyadoo timaha laga jaray iyadoo hooyo maasha allah qurux badan ah iyadoo la soo bedelay kataanika laga soo bedelay iyadoo rooma la keenay insha allah waxaasoo dhan inaan ka shaqeynaa rabnaa garbaha aan isqabsano soomaali waa walaalo soomaali ulul tiirkeeda waaye waa ulul iyo meerax meel aan ku kala harno ma joogno musaf maxamuudiin oo salaamayaa abdiftax sol sidoo kaleeto salaamullah cadii cali sidoo kaleeto galab wanaagsan waqtigu gudcur waa u jeediin waa 2 saac iyo something waaye waxaan ka faa'iideysanayaa saacadahan oo kaleeto because saacadahan shaqaa laga soo wada baxay qof walba gurigiisu joogaa wixii facebook ka socda oo life ama waa arkayaa wixii fiican iyo wixii xunba waa arkayaa marka fartuun jimcaale sidoo kaleeto salaama abaay allah u saqiro waa in loo dadaalaa fartuun jimcaale adaa mas-uul ka ah reer norway insha allahu tacaala gabdho waxaan la hadlayaa dumarka gabdhow waa ogtihiin xanuunka ay leedahay waalida waa ogtihiin hooyo caruur kasoo tagtay xanuunka ay leedahay specialmente hooyooyinka la hadlayaa waa ogtihiin hooyo ilmaheeda afrika uga soo tagtay iyo wehelkeeda iyo walaalaheed oo maanta joogto keligeed meel cilla ah oo qofay lahaadaysa isa lahayn oo sirir ay dhex jifto xaarka ay kaada aan iska dhaq karin waad aragteen aan umaleynaa 100% xanuunka ay leedahay hooyo caruurteeda ka maqan dadka aan la hadlayo oo qaas ula hadlayo waxa waa hooyooyinka soomaaliyeed waaye meel kasta ay joogaan waaye waxaa idin ka codsanayaa caasha maxamed maxamuud inay noqoto taariikh inaan ka saarno godka ay ku jirto godka ay ku jirto inaan ka saarno waaye walaalayaalo waa idin baryaa ilaahay wejigiisa aan isku kaalmeyno ilaahay wejigiisa aan isku jeclaano ilaahay wejigiisana aan u badbaadina gabadhaasi dad walaasheen ah hooyooyin macaanaa tihiin hooyooyin fiicanaa tihiin hooyooyin aan aada u qadariya ku jiro walaacaad specialmente aad ayaan u jeclahay yaa hooyo hooyo le waay lagama maarmaan waay wiilasha garabkeena taagan yihiin laakiin idinka waxay ogtihiin hooyo cunugeeda ka maqan yahay oo afrika ka jiro xanuunka ay leedahay aynow aniga waan dareemayaa 2 saac haduu magaalada habeenka iiga maqnaadaan ooya iska badaabo
mid oo aan la arkayninba oo inaha kaa dheer. Marka allaha isu keen caafiyo, habeen wanaagsan. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan noqono gruub caawiya hooyooyinka dhibaataysan. Hawaa laato wax la-aan ha hayso hooyada ilmaheeda ka maqan oo waddanka aan ku nooleyn, Soomaaliya aan joogin, Hargeysa aan joogin, Puntland aan joogin, Jubbaland aan joogin, waxa waaye aad ay xanuun badan tahay. Soomaali waa isku wada mid, anin seemi ii wada yihiin, kala jecli, waa dhalay ul idirkayga waaye, waa wadnahayga, waan jeclahay shacabka Soomaaliyeed. Ilaah badbaadiyo meel walba ay ku nool yihiin adduunka. Kuwa ugu daran maanta oo dhibaatada haysato, kuwa gaal shir ku jira waaye, Allah ka soo saaro. Kuwa sharci la-aanta oo Talyaaniga ku dhibaataysan, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Ma garateen walaalayaalow, Ilaahay waxaa ka baryayaana maama Caasha Maxamed Maxamuud inaan go'aankaas aan wada qaadanay aan ku guuleysano. Lacagtana waxaa idinka codsanayaa inaad lacagtaas aad dirtaan. Qof walba wuxuu awoodo oo jefkiis ka bixin karo. Sadaqay ku tahay jaaliya. Maanta yowmal qiyaama helaysa, anaa huba taas Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay. Iscaawiya, anna waa idin caawina u dhahay. Marka insha allahu tacaala waqti waa waqti dambe waaye. Cashaa la karsanayaa, caruurtaa la seexsanayaa. Waan idin salaamaa samsa cala xeel. Sidoo kale waa kugu ogahay samsa geesinimadaas abaayo. Waa kugu ogahay wax badan aan kaa hayaa. Taariikhda ku qori doonto fartuun shaawiya abaa ku salaami doonaa. Ayaan faarax sidoo kaleeto. Waa inaan caawinaa mahaajiid sidoo kaleeto. Anigu waxaan usoo galnaa ifka dadka caayta mayna miihi, afaar islaameedna ma galo. Waxyaabaha meelaha ka dhacayna ma igu socdaan. Waxaan igu danteyda ma aha. Danteyda waxaa waaye hooyadaas xanuunsan inaan la qaybsado. Halahaasaan usoo galay. Mana aha wax iskaars ah ama aan cayaar cayaar usoo galay ma aha. Waxaan usoo galay inaan wixii rili idin sheego runta ah. Runta waaye hooyada meesha jiifto xaarka ikaan iska dhaqi karin. Aan ka saarno balaayada ay ku dhex jirto oo gaaladaas aan kasoo dhex bixino. Aan kasoo qabano Ilaahow ma dad xataa mushaar aan ku siino xataa bishii $20 haddaan dirno iyadu waxay ku helaysaa caafimaaday ku helaysaa. Ma fahamteen? Baliis waa idin baryaa. Garbaha isqabsano, gacmaha isqabsano. Waana idin jeclahay. I love you dhammaantiin. Inti Ilaah hadasha muxubu daahir sidoo kaleeto. Aadan Maxamed Cusmaan habeen wanaagsan soo dhawow. Barkay waqtiga cashada waaye. Shaqaad kasoo wada baxdeen waa idinku gaadayay caawa. Inaan waqtigan idin helo saqdhex waa la jiifanaa. Maalmihii shaqada lagu jiraa waa anaga caraf afjarmarka waxaan ku dhahnaa midafka waaye arbaco waaye. Marka Mawlidog Salaame Cabdiqani Saleemaan sidoo kaleeto bal hale hale ii soo jawaabo oo qof walba wixii awooddiisa ah gabadhaas taleefoonkeeda ha u diro oo Naciime Suudi Axmed hala hadlo oo aniga isku keen xira haddaa rabtiin qofkaan haysan lambarka xataa gooni ugu soo diraayaa. Haleeli soo xiriiro hooyadaas aan ka soo saarno dhibaatada jirto. Waxaan leeyahay kaleeto waxaan leeyahay Soomaalida waxay dhahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Inaan maanta hadla ma aha muhiim. Danta aan lahaa waxay tahay walaalayaal garbaha ma isqabsanaa, hooyadaas dhibaataysan ma caawinaa. Waxaa ii ogolaateen inaad idhaahdaan haa. Waxaan u jeedaa dad badan oo raali ka ah oo sheer gareynaya videogan oo raali ka inay caawiyaan oo hooyadaas caawiyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan hal qalada idinka gelin weligay allahay. Waanaan jeclahay inaan noqdo qof u taagan dadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan isjecelnahay idinkan ijeceshiin ana idin jeclahay oo Ilaahay wuxuu naga Allah naga haayo. Waxaanse idiin sheegayaa qabyaaladda inaan iska dhaafno. Qabyaaladda inaan iska dhaafno. Aniga caawa kaliya ma ka hadlin qabyaaladda. Qof gooni wax isii ma jiro. Qaxooti waxaan ku ahay taqaanaa Switzerland aan intaas sano deganahay. Laakiin marxaladaha aan soo marnay Swisska maanta heerkay taaganta laba ay kala tahay. Waxaa imaaday dhulkan oo baaba'san, geedo kaliya ah, eber ah, guri aan lahayn. Wallaahi been idiin sheegaynin maantana waxay taagan yihiin guri intay dhistaan, laamiyada ay dhistaan, adduunyada ay qorsadaan, mataqaan meel walba asaynta ka dhisaan, meel walba baar ay ka dhisaan, waddankooda ay quruxsadaan. Canshuurta laga qaado qaxootiga waddankan imaada waaye oo lagu xamaasha Albaaniya, Sri Lanka, Soomaalida, Suudaanta, Itoobiyaanta, maxaal dhahaa ajnabiga oo dhan nooc carab ha ahaado waddankan maanta hadda aragtiin waa yaabaysid. Cali Xaaji Maxamed oo salaam ayaa waddanka caawa aan joogo. Wallaahi been idin sheegaa waa umaseeraa waddankayga, waa umaseeraa. Laakiin I can't, ma samayn karo. Dadkayga weli ma bislaanin. Dadkayga weli ma bislaanin. Dadkayga ilaa ay ka bislaanaan waan sugaa insha allah haddaanba cimrigaas gaari waayo. Marka muwaadinimadana qaali waaye.
aada idin jeclahay. I love you dhamaantiin. Allaha suken cafiyo habeen wanaagsan habeenka idin wacnaado.